حناقي مركب ولا يا دم بيجوا ولا وقلينا هي وصوب حجر وانا متجا ما الحين ولا سهل خلط بياهي وآخر سنة ما الحين وكوي معنا يا وانا مركب ما الحين هبنا كي سوق على يسوع حد يروح قري ورقت ولا يسقى ينتلا سعر طب واروكس دجال لما قال لك كبرتين ما نقلين دور كاسانو بحي ما قال أنا كده بحي مدة ورقة gurigaa ga waa la weeraray intaas oo xabada lagu riday waa ogeeydeen kama ficil qaadan ee hadalka gaaba la laakiin waa ku daray marar badan ba hadda qoliyo badan ba waxay yiraahdaan ee muxyiddin ba isbaara dhigtay waa anuu isbaara ma dhigan xil kama hadlayn oo xil ba layga qaaday kama hadlayn ee كما هلين يوتيوب كوركي كجرا يا مالين وحل هلين كما هلين لكن وحن كهلين عيدا يا أنا جا أورنا لو ذا رخصي أنا جا والله رخصين كرا لكن عيدا كو وحمد من أرنتنا وحي كتمي مركز تاو مدحوين يجي مع الدولة لهن وحا دولة مدحوينة كستة شن بقى الله سعوته شن ما عرفت وبحي أما أرنجان وبحي أما جن وبحي أما عيال بطانة وبحي ما عرفت وبحي يو مدحوينة كستة شن بقى الله سعوته عبد الرحمن أنا كل واحد شقيني عبد الرحمن مركان شقيني أنا جو عيدا ما بيله أو واحد وتي لا ما لبذا كده علمي لما هيو وسيرك ماليه دون واجوغا فارع على الشراء لعق بجا دا محيدين لعق بو قادن جري او عيدن كاس جرام كودا ايو برديم كودا كبادن او عنقاتي مجران هدو واو جوغا ساقا عدين اي هدان لعقات لعق ترق با قادن جري وان اللي يقال وحوي waa dhaawacmay aniga shan boqol dollar ma siin madaxweynuhuna maanta dhihimayo boqol dollar baan siiyey faarax cali shire dhihimayo ilaa dubay baan tegey lacagta lacagta isbitaalka waa layga bixiyey waxa weeye arrinta marka mar walba la leeyahay lacag buu cuni jiray horta taa saacadeena faarax cali shire maanta waa joogaa isaga ay beeninaya haddii aan lacag ciidankaas waxaan ahayn aan qaadan jiray oo badada faraxba madaxweynuhu haduu boqol dollar siiyey boqol dollar isaga maanta beeninaya waan dhaawacmay shilin layma siin isbitaalka waa la bixiyey anigu aadan dollar iyo ninka la yiraahdo cali barre jaamac gabin iyabaa bixiyey iyagaa loo soo diray laakiin aniga lacag layma siin waxa weeye cabdiweli shantaasi shantii waxay ahayd shantii hor socday cabdiraxmaan farhoole shantii cabdiweli goorta yimaadeen waa laygu dhuujiyey oo waxaa la yidhi wasiirka maaliyaddu lacagtii ciidankana waa ii diiday wax kalena ma lahayn waxaad ka garanaysaan saddexaad bishii saddexaad laba kun iyo afar iyo toban buu madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaadaa tukaraq gambaraa la yimi tukaraqaan tukaraq kun dollar oo wuxuu ii qoray raashin ku gado yidhi ii kaadi soo ururin maayo kunkii dollar ilaa hadda waa leeyah waxaad ka garanaysaa wasiirka iyo waxaa wada kolay dad gruubkii wasiirka madaxweynaha shantii la socotay iyo waxaa waday kunkii layma siin waa aaday waa tegey waa soo noqday galgalaan aaday oktoobar baan galgala fuulay kowdeedii waxaan ka soo degay janaayo waxbaba ma hayo waa xanaaqay marka waa la dambiga waa la ogelinaya waa soo baxo garo waana midaga madaxweynu way la soo hadlay khalad bay ahayd waa qirsana madaxweynu waa ku imaanayaabaan markaan madaxweynuhu habeenkii soo galay subaxdii wuxuu qoray warqad uu leeyahay isaga iyo inta la socotaba waa rugs dagaalna magaalada kama ridin mana gelin duurkaasaan u baxay
مجالنا كده بحي مدام وريجي جورجي والله ويرالي انت سو حبدا اللي جوريدي واو جيدين كما في القاضن ذاتك يسمي وا وا وافي رنتي الليل او تليا قيبها واو مهد علينا يا جورجي ويراركي يا دباتدي كدعدي واخ بدن بو كغيستي او وناغا waxaan leeyahay haday taasi soo dhacday aniga odayaal baa imaam Umar Cabdi Rashiid iyo Axmed Madobe iyo Ismada iyo waxba markii dambe wareeji baa la ciidankana wareeji islaanka ku wareeji kharashki ka baxay waa lagu siinayaa wixii hore uu lahayd ila maanta hal shil la yimaasin Umar Cabdi Rashiidna way maqlayaa wax ka sheegi ma maanta hadda isaga iyo Axmed Madobe toona lena dibta ma uga hadlo wax ka sheego waa suuragal laakiin maanta ka hadlo islaankan ku wareejiyay islaanka iyo Cabdi Xirsi oo wasiirka amniga ahaa wali intaan ku noqday war wixii layga balan qaaday layma siin maana noran isbaaradan ciidanka marka aan meesha ku hayo xaqdoon baan aha YouTube yada la gali kara waligay ka ragba igu yiri intay la soo hadleen war waxa jabhad ka dhig oo aynu soo galo oo magac u yeel oo ayah laan ka dhig ay laan ka dhig wax ka dhig jabhad ka dhig yeelin bayaanad haddaan nafac ku doonayo ama aan waa wax kale aan ku hadli lahaa wali ciidanka xuquuqdiisa hal la siiyo maahane wax kale kama hadli xillaygama qaadi karo ma oran xilna maba haynaan ku xigeen xil maaha ku xigeen ninka ahe haddeerna xil maaha waagaana xil maahayn marka ku xigeen kamana hadlin xilna kama hadlin maxaa layga qaadana kama hadlin khaladaadkaas marka hadeer madaxweynaha qolaha shan baa timi afar sano qolaha haysatay oo shantaa sano cidba ma arag qolaha haysatay qoladii afarta sano haysataa saaka waxay leedahay koob shaah la cabbi maayo cidina hadli mayso cidina meel mari mayso war waxaa dalka kama dhici karto waa wixii garow ka dhacana maxkamad bay tagaysaa xaqiiqatan maxkamadda hay'adaha baarista waxaa laga rabaa dhibaatadii garow soo gaartay waxaa laga rabaa cadaynteeda maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa inay go'aan ka soo saarto oo go'aan dawli masiiriga ka soo saarto cidda manaayan ugu noqon anigu marka qofkii dhahaya maanta hal shilin dad baa u qabay inaan lacag qaatay oo waagi ama Umar Cabdi Rashiid lacag siiyay kun shilin ima siin isagaa ka hadlaya haddii uu mid xoogaa la yiri ciidanka loo qayb qaybiyo odagu ayaantii waa aduu hadda faallayn maye marka waxaad yeelaysaan horta anigu saasaana u dhigin ninka nin jidi ku samaysanayana yuu jirin oo dhihin muxuyadiin baa dad badan oo dabada Umar Cabdi Rashiid kaasaa ka mid ah dadka lahaa hadda ka hor waa dhigtay oo waran uma dhigan isbaaro dalkaana wax ma yeelin dalkan waa u baabay waa u dhibaatooday mar walbana qolo shan oo timaada aniga madaxa igu dhufata qolo shan madaxweyne wato baa madaxa igu dhufata kowde dalkaana u shaqeeya lacag kama doono guriga aan anigu leeyahay oo halkaa ku leeyahay gurigaas aan magaalada ku leeyahay 32,000 baan ka bixiyay goortii 32 waa aan waayay 20 baan haystay warsame Cabdullaahi Diiri warsame Garweyne khayr Allah u siiyo baa yiri qaado guriga anaana kugu yeelanaya lacagta isagaa igu yeesho aan tartiib u siiyo haddaan guriga dabaqyo badan baan dhisan lahaa haddaan lacag nin lacag doon ahay dabaqyo badan baan dhisan lahaa haddaan lacag doonahay markii Umar Cabdi Rashiid iyo Adeel waa ku rooyahay islaanka iyo baan ku dhognoqon lahaa lacagtiisii waxa iga ballan qaadeen si wali uma tagin wali kala ma hadlin Maxamed Haaji Aadan baan ku daray oo hadda wax noo soo dhiibayso waa kan isagoo faaruq ka soo noqday Maxamed Haaji Aadan waana jooga marka runtii dadku in la iskula galgasho ay dad badan baa dabadaha yiraahda ma ahayn arrintu anigu arrin siyaasadeedna ma ahayn madaxweynaha waa ka heshiinay laakiin madaxweynaha deeshan baa ag joogta oo shantii baa igu dishay anna goortii aan 3 bilood
qabowgii galgala iyo diin digle aan saaray oo soo degay wasiirki maaliyaduna uu san ila hadlayn iyo shantii la joogtay waa soo baxay soo bixidi dambi bay yahay laakiin dambigii baa laygu sii dhuujiyay madaxweynihii ima sugin oo ima yeerin oo ma oran war waa khald baa noqo hadeer ima oran marka waxa horta sida wax u dhacay saas ay ahayd cid kasta oo gashana waa lagu la xisaabtamay hadii dambi uga soo baxana diyaar baanu ahay dadka hay'adaha baarista iyo maxkamaduhuba diyaar baanu ahay laakiin cid kasta oo dambi gashay la dayn maayo cid kasta oo dalka intay cuntay dambi ka gashana la dayn maayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu